السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استوى ايقا مغليان ومدى الصوماليات ايوالالها ايقا الصوماليات وحنكو السلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصوماليات وحن لايه هيدين بقينا الله هداف كي والين تينا الله هداف خاتمة دا الهي خير هينو ختمو من نمدى الهي هينو اتكيو وحن ساكا هالكا باقو قدر اياه لان يرادا ومدى الصوماليات اي مدد بدن وليبا قارة هانكو سوماليلان اي مدد بضان كونتينركا كوحنا ايان هالكن ساكا اوغدر ايا فرين وحاوهي وحو الى اي ريون كيو سوارور كوبا واحد يالو ويسكوبي اي ريون كيو سوارور كوبا واحد يالو ويسكوبي حانكم الها رقي دولدو دي سوماليا دوليي مانتنا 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 waxa ilaahay mahdiya hadii faysal cali waraabo sharay toora lahaa in qorana ku haystay wa arab kaan ciya farmaashay u gabeeyay oo isagu saaka farmaashay la taagayay waxa ilaahay mahdiya abdi maalig uu lahaa xabad baa ku dhufanaya inuu maanta isagu la taagayay farmaajo hadaba dawladda muuse biixi abdi iyo wasiiradeedu iyo kuwa u shaqeeya iyo xisbiyadeedu intay farmaasho u tagaan lacagta adduunkana qaataan dhalinyarada quruxda badan leh ee sharafta leh ee karaamada leh lagu diri maayo ragga muqdisho jooga ay walaalaha yihiin ay isku diinta yihiin ay isku muslimka yihiin ay isku af soomaaliga yihiin ay isku midka yihiin war waxa weyn kama jirtin xaqiisa yaan laga xigin oo ninka dhulbahantay xaqiisa yaan laga xigin oo ninka hawiye xaqiisa yaan laga xigin oo ninka sheekhaashad xaqiisa yaan laga xigin oo ito shaqo tagtaan barandhada idinku qaaliyowday iyo basasha idinku qaaliyowday ee xagga Itoobiya la idinka keeno orday toobosaas qabataan xamarna ka soo rarta ma Faisal baa idinka wanaagsan ma Muuse Biixi baa idinka wanaagsan nin waliba sagaal ku dhashay sagaalkeeda ku dhalatay sagaal ku dhashay ee Faisal sagaalkeeda ku dhalatay marna wuxuu ku leeyahay nimca qolana hantilaya marna isagii baa u gelaya dadka macawaan bay u haystaan dadka muxoolay u haystaan ummada Soomaaliyeed waa isku mid ana ku dhawaaqay saaka oo wada ka wasiiriyay ka dhawaaqay oo Mr. Baabullaahi ah oo idin leh Soomaaliya ay tooso tooso isku tiirsanayay hadbakiina taageeranayay taageero waligeenay waxaan ognahay dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu sheegayo Muuse Biixi haysto waxa kamid ah in lagu iibinayo in halka lagu yeyn buurta kala jeexan passaportki Soomaaliya xashka lagu tagay hooyadeed ma fartad hooyadeed ma boqol iyo kudu laga tii oo ciisa muusa ah kolaya shumiga tiras qas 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 ruik shteesh qas ruik alla shoyta misket qas ruik ee baad okay marka waxaan idin sheegayaa ruik ruik waxaan idin sheegayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan ba warbeen baa la iska iibinayaa container baa la idinku xiray halkaasaa wada bilaa amal fiin halkaasaa qaad ku cunaysaan halkaasaa wixii toroba la idin sheegayaa halkaasaa wax kasta wa la idin ka iibinayaa halkaasaa been socota la idin ka iibinayaa qaar baa lagu kufuray Soomaaliland waa lama taabtaan farmaasho lama hadli karo farmaasho looma tegi karo nimca qorana waa la dilayaa waa la dilayaa Cabdimaalik maxaa loo diri waayey maxaa loo diri waayey Faisal Cali Waraabe maxaa loo diri waayey Cali Cali Garayd maxaa loo diri waayey Muuse Biixi Cabdi baa diray maxaa loo diri waayey boqor buur madow baa tagay ma jeerteen u tagay oo yey ciid ka kala raray maxaa loo tagi waayey waa boqor buur boqor buur madow waa tii la xiray Soomaaliya waa isku mid u kaad u kaadi gudoomiye boqor buur madow waa tii la xiray 5 sano lagu xukumaya maana dhawayna 7 iyo 8 wada socda baa waxay tagen maxaa ku sheegay garow weyn nabad doonaya waa kuwi tiray Muuse Biixi Cabdi baa diray arinta ka hadal Muuse Biixi Cabdi baa diray maani dhawayto uu ku qaldamay ninkaas uu xiray boqor buur madow haddana wuxuu u diray ma jeerteen oo wuxuu ku yiri in ciidda ka kala rarayna tukaraqay orod oo nabad keen in ma boqor buur madow ma jira ki ciidda ka boqor buur madow ma wasiir baa waa boqor sharaf iyo karaamo iyo la hor reer dhan u boqora oo beelada loo Soomaaliland u boqora oo anaga noo boqor yahay kula hadlayna oo odagiisii baan nahay waan u ixtiraafsanahay waxa weeye hadaba beenta Faisal Cali Waraabiye Muuse Biixi ay ka yimid iyo wasiiradiisu dadka lama yeelayo warjeelka iska jabiya xamar qabta ee khaatimo u taga meel walba qabta Soomaaliya waa isku mid Soomaaliya waa mid Soomaaliya waxa cadeeyay
نكر لغو يرا هذا موسى بيحي عبدي يا فيصل علي ورابه يا علي قريب واحد حق تصدد كان اسمها لسافك شعب غير سومالي وحن كو هذا يا ساكا افكا شعبك امدا سوماليه اي غدوبيا هي كو سومالان اي كوتينر كو خيرنا وحن لهي شقه تغنيو يا بيلي دي شيء والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته